kulanti wacan oo wanaagsan daawadaan meel kasta oo ay ku sugan tihiin ku soo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanaha dagaalka Oktoobar dirirtii dhexmartay carabta iyo Israa'iil 1973 haddii aan dib idin xusuusiyo daawadayaal toddobaadkii hore qaybtii labaad ee taxanaha dagaalku waxay inoo joogtay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Masar oo isku maandhaafsan ciidanka dib ha loo soo celiyo si ay ula dagaalamaan Israa'iiliyiinta dabarjabinta sameeyey iyo madaxweyne Sadaat oo arrintaasi diidan isla markaasina u yeedhay danjirihii midowga Soofiyeedka una gudbiyey inuu doonayo xabad joojin balse Israa'iil markaasi ma doonaynin inay xabadda joojiso halkaas ayaanu ka hambaqaadi doonaa daawadayaal kuna soo dhawaada qaybta saddexaad uguna dambaysa taxanaha dagaalka Oktoobar dirirtii dhexmartay carabta iyo Israa'iil magaalada New York maalin sabti ah Oktoobar 1973 The World of Historia Hotel saacadihii hore ee maalintaasi xogayaha muuraha dibadda ee waddanka Mareykanka Henry Kissinger waxa uu la socdaa wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa milatari ee ka socda bariga dhexe waxaana uu ku foogan yahay wax kasta oo ka dhacaya furimaha dagaalka ee Suuriya iyo Masar ay ku qaadeen Israa'iil waa sanadkii saddexaad ee xilka uu hayay madaxweyne Sadaat waxaana waqti xaadirkan uu dareemayaa in waan nabadeed aanay soo dhaweyn maadaama quwadaha dunidu aanay dhex ka ahayn dagaalka oo midkoodba midka kale uu la safan yahay tusaale ahaan Mareykanka oo diblomaasiyadda dhexdhexaadinta qayb weyn kaga jira waxa uu si toosa ula safan yahay Israa'iil oo hubka iyo saanada dagaalkaba uu ka caawinayo and the United States was the main supporter of Israel so it was clear that if you wanted to solve the problem sidaasi awgeed haddii Masar ay doonayso xal nabadeed in la gaaro waxaa hor yaalla laba dariiqo oo kaliya in dagaalka ay sii xoojiso iyo inay Mareykanka ugu baaqdo inuu door cadaalada ka qaato dhexdhexaadinta si colaadda loo soo afjaro sidaasi waxa yidhi Axmed Maahir oo ka tirsanaa wasaaradda kharajiga ee masaarida you would have to do two things either go to war or try to convince the Americans to move in the right direction labada dhinac waa Israa'iil iyo xogaga carabta labada jiha ka weeraray waxay wali isugu jiraan dhufaysyada waxaana socda guluf colaadeed oo laysu hub guranayo balse xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka Henry Kissinger ayaa waxa uu hoggaamiyey dadaal dhanka diblomaasiyadda waxaana uu gaaray magaalada Moscow si dawladdii midowga Soofiyeedka ee Masar la safnayd uu uga soo dhaadhiciyo heshiiska xabad joojinta ee qaramada midoobay The Russians had presented us with a resolution that was unacceptable. Joseph Sisko oo kaliya u ahaa xogayaha muuraha dibadda Henry Kissinger waxa uu sheegay in madaxii midowga Soofiyeedku ay aqbali waayeen markii hore qodobo yar yar oo ka mid ah soo jeedinta saacadihii habeenka oo dhan ayaanu ku soo jeednay aniga iyo xogaha Kissinger waanu ka bedelay isla subaxii ayaanu horgeynay madaxdii midowga Soofiyeedka wax walbana way aqbalay laba maalmood gudahood qaraarkii xabad joojinta golaha amniga ee qaramada midoobay tirsigiisu ahaa 383 waxa aqbalay Mareykanka iyo midowga Soofiyeedka labaduba halkii uu toos ugu noqon lahaa Washington xogayaha waddanka Mareykanka Henry Kissinger waxa uu sii maray Tel Aviv si uu mas'uuliyiinta Israa'iil ugala hadlo macluumaadka diblomaasiyadda ku saabsan xabad joojinta iyo sida Mareykanku wax u doonayo usbuucii koowaad iyo kii labaad ee dagaalka Masar ay ku doonaysay inay ku xoreyso jasiiradda Mooda Sinai Israa'iil burbur weyn ayaa ka soo gaaray 500 oo taangi ayaa ka burburay ilaa 100 diyaaradoodna masaaridu way soo rideen iyagoo adeegsanaya gantaalaha casriga ah isla markaasina ay siiyeen midowga Soofiyeedku sidaasi awgeedna Mareykanku waxa uu dareemay hubka casriga ah ee midowga Soofiyeedku ay siiyeen carabta waxaana uu go'aansaday in la cusboonaysiiyo qalabka dagaalka ee Israa'iil ay ku hawlgalayso sida uu sheegay Walter Point massive amounts of arms to the Arab world the United States had to respond and it had to make sure that its weapons were not perceived as being inferior to the Soviet Union afriye tobankii Oktoobar 1973 waxa Israa'iil ka degay diyaarada Mareykanku leeyahay oo hub culus iyo rasaas wada
Mareykanku hawlgalkaasi hubaynta Israa'il waxa uu uga magac dhigay Nickel Growth. Electronic equipment was sent which was helped to neutralize the SAM sites. Hubkaasi waxa ku jiray gantaalo uu Mareykanku doonayeen lagu la tacaalo kuwa loo yaqaan SAM-ka ee midowga Soofiyeed ku ay siiyeen Masar iyo hub kala duwan oo casri ah oo Israa'il la siiyay 105 mm ammunition. They sent that by the thousands of tons and it was fired off almost immediately. ובמהלך כל המלחמה אתה מקבל תחמות ש... intii dagaalku socday markasta waxaanu helaynay rasaasta oo si toos ah loogu keenayay diyaarado iyo maraakiib waxa dusha kaga qornaa calaamado muujinaya inuu yahay hubkii Mareykanka waxaana si cad ugu tarjumaysay dadaalka uu Mareykanku ku bixiyay inay Israa'il noolaato ayaa uu yiri Yoram Dori oo ahaa sarkaalka waaxda gaadiidka gaashaamana Israa'il xoojintaasi hubkii Mareykanku u siiyay Israa'il ayaa loo ogaaday inay sabab u ahayd in Israa'il ay awood u yeerato weerarkii dhabarjabinta ahaa ee ay kaga talowday marin biyoodka Suez. Sababaha loo tirinayana waxay ahayd hubka casriga ah ee ay ka heshay Mareykanka. Dagaallo culus oo halkaasi ka dhacayna, ciidanka Israa'il waxay iska durkiyeen ciidamadii aagga ka dhowaa masaarida, waxaana si hufan ciidanka Israa'iiliyiintu ay ugu tallaabeen dhulweynaha Masar. ilaa 600 oo taangi ayaana hal bal ay ka gudbiyeen marinbiyoodka Suez. Dhowr ujeedo ayaa noo yaalay inaanu burburino hanaanka difaaca gantaalaha masaarida iyo inaanu kala jarno isugudubka ciidanka Masar ee badankoodu jooga daanta bari ee kanaalka. waxa uu ahaa howlgal dhibtiisa leh oo aad u adag, ayaa uu yiri Yoram Tov Tamir. Masaaridu waxay u muuqdeen inay ku jahawareereen waxa socda, sidaasi awgeedna waxa ay yareeyeen xogta ay ka heli karaan warbaahinta caalamku. Gaasi Al Xuseyni waa qoraa Falastiiniya. Waxaana uu leeyahay, markii masaaridu ay saxaafadda u sheegeen in 4-8 ka mid ah taangiyada Israa'il ay soo tallaabeen isla markaasina ay la tacaaleen, ayaan saaxiibkay ku yidhi saraakiisha masaaridu waxay bilaabeen inay been sheegaan. Waxaa kaloo aan ogaaday in wararka ay saxaafadda siinayso Masar ay been yihiin, isla markaasina qorshaha Israa'il ay soo bandhigtay warbaahinta caalamiga uu yahay ka saxda ah. Israa'il dhinaceeda marka la eego si dhow ayay ula shaqaynaysaa warfidiyaanada reer galbeedka ee doonaya in colaadda ay ka warramaan. Wariyayaal badan ayaa wararka waxay ka soo tabinayaan furimaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'il. Just 5 miles further on, boxed in. In purely military terms, it was a brilliantly conceived plan. The Israelis managed to... General Seymour with the Israeli forward troops in Egypt. sidoo kale wariyayaasha dunida ka socda ayaa mar waxay raaceen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il Moshe Dayan, waxaana uu geeyay meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'il ee ka tallowsan Suez gudaha Masar. Madaxweyne Anwar Sadat ayaa warbaahinta ka soo muuqday waxaana uu qirtay in ciidanka Israa'il ay gudaha ugu jiraan Masar, balse waxa uu isku dayay inuu ka sheekeeyo jabkii Israa'il uu geystay usbuucii ugu horreeyay ee dagaalka, si markaasi uu ugu daboolo guusha Israa'il ay ku soo jiidhay ciidankiisa. Taliyihii qaybtii labaad ee ciidanka Masar Cabdul Muncim Khaliil waxa uu leeyahay, dabcan waan garanayay in sheegashada Israa'il ay ka sii daysay warbaahinta aanay ahayd mid dayala, gudagalkooduna dhirbaaxa ayuu igu ahaa shaqsi ahaan. Defar Suwar waa magaalo yaro ku taala Masar, hadda waxaa maamulaysa Israa'il, waa meel qani ku ah beeraha, waanay ka duwan tahay saxarihii ingegnaa ee ciidanka Israa'il ay muddo ka howlgalayeen. ciidamada gaarka ah ee Masar oo koox koox yar u socda ayaa bilaabay howlgallo jabhadeyna oo hadba meel ay ka weerarayaan ciidanka Israa'il. sababta aan ugu kalsoonahay waxay ahayd waxaan aqaanay shaqadooda, waxaan la soo noolaa in badan. muddo 3 sano ayaan taliya u ahaa ciidankaasi gaarka ah, waa geesiyaal la isku hallayn karo oo dagaal yaqaana. taliyihii ciidanka milatariga Masar General Sacad Al-Shasli waxa uu xaqiiqsaday in qorshaha dagaalka ee Masar uu masiibo qarka u saaran yahay. ciidamada ku hubaysan liidka taangiyada
ayaa u damcay inuu u soo wareejiyo dhinaca galbeedka Suez si ay ugu yaraan uga hortagaan taangiyada Israa'iil ee ku soo faafaya gudaha Masar, balse waxa ay u muuqatay inuu jabinayo amar sare oo madaxtooyo. Waxaana la amray inaanay jiri doonin wax ciidana oo la soo dhaqaajin karo, sidii horeba uu dhowr jeer u sheegay madaxweyne Anwar Sadat. Su'aashu waxay tahay sidee haddaba loo joojin karaa cadowga isku sii ballaadhinaya gudaha Masar haddii aanan haysan ciidan halkaasi loo diro, dhammaan ciidankii Masarna uu fadhiyo kanaalka dhinaciisa bari. Ugu dambeynna waxaa soo ifbaxday kala qaybsanaan weyn oo u dhaxaysa taliyaha guud Sacad al-Shasli oo dhinaca iyo madaxweyne Sadat iyo wasiirkiisa dagaalka Jeneraal Axmed Ismaaciil oo isku dhinaca. Isweydiintu waxay tahay yuu soconayaa amarkiisu? Waa dareemi kartaa. Laga bilaabo markaasi, Jeneraal Sacad al-Shasli, taliyaha ciidanka oo ahaa ninkii dejiyey qorshaha dagaalka ee Masar, dhinac ayaa laysaga leexiyey, waxaana taliska si toos ah ula wareegay madaxweynihii Anwar Sadat iyo wasiirkiisii dagaalka Jeneraal Axmed Ismaaciil. Jamaal al-Gathni, oo ah saxufi Masriya, waxa uu yidhi markii ay soo tallaabeen ciidanka Israa'iil, waxa ay burburiyeen oo ay si xun u galeen ciidankii taakulaynta Saadka ee Masaarida oo ahaa ciidan aan tababar xoogan lahayn. Taasina waxay uga jeedeen inay ku cabsi geliyaan ciidamada kale ee Masar. Waxay u muuqataa in taliskii sare ee ciidanka Masar taladu gabaabsi ku tahay taliyihii ciidanka cirka Jeneraal Xusni Mubaarak oo markii dambena madaxweyne ka noqday Masar markii la dilay Anwar Sadat. Hase yeeshee, markaas ahaa taliyihii ciidanka cirka waxa uu amar ku bixiyey in duuliyayaashu ay kiciyaan diyaaradaha. Duuliye Xuseen Kafaas waxa uu yidhi, mar aan galay qolka howlgalka laga amro, waxaan maqlayay codka Jeneraal Xusni Mubaarak oo ka dhex hadlaya aaladda reeriyowga amaba isgaarsiinta ciidanka, isagoo amar siinaya taliyahayagii Xasan Fahmi, oo taliya Fahmina uu weydiisanayo sida ay suuragal ku tahay, balse uu Xusni Mubaarak ku adkaysanayo in diyaaradaha la kiciyo oo la beegsado bartilmaameedyada cadowga. Amarkaasi waa uu fulay waana la kiciyey. Egyptian pilots also found themselves facing a new threat from the Israelis. Gantaala cusub oo waa kuwa lidka diyaaradaha oo loogu yeedho Hawk missiles oo aanay masaaridu hore ugu ogeyn ayaa Israa'iil la soo baxday. Hawk missiles waxay dhulka soo dhigeen diyaarado badan oo Masar ay leedahay, sida uu sheegay duuliye Nasir Muusa. In ka badan laba usbuuc oo dagaal qaraar uu socday, beesha caalamka waxa uu muuqatay in la gaaray goortii la joojin lahaa dhiigga daadanaya. 22 October 1973, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa fadhi isugu yimi, waxaana ay soo saareen qaraarka tirsigiisu ahaa 338 oo ay ku baaqayaan degdeg in loo joojiyo colaadda, haddii aan la joojinna taasi inay waxyeeli karto nabadgelyada adduunka. Goor casar gaabadkii ah xilliga bariga dhexe ayaa dagaalku u hakaday. Dagaalka ka dhacay galbeedka kanaalka, Masar ciidan badan ayaa kaga dhintay taliyayaal sare ayaa ku jiray dadka dhintay, waxaana ka mid ahaa Axmed Cabuud As-Sumar iyo Ibraahim Al-Rifaaci oo ahaa raggii haysay ciidankii jiidaasi ka dagaal galay. Si kastaba ha u dhintaana, ciidanka Masar waxay ku guulaysteen inay hor joogsadaan howlgalka Israa'iil ee lagu magacaabay Start Hosting Man ee Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qabsadaan calankoodana ay ka taagaan magaalooyinka waaweyn ee magaca leh ee Masar. Waqti xaadirkan koonfurta magaalada Ismaaciiliya waxaa yaala burburka taangiyada Israa'iil ee dagaalka lagu gubay, iyagoo doonaya inay magaaladaasi qabsadaan, waana halkii lagu joojiyey ciidanka Yuhuudda. Markaasi waxay ahayd intii aan la jarin ka hor jidka u dhexeeya magaalooyinka Suez iyo Qaahira. Ciidamada Masarna aan la goodoomin, wax badan ayaa la samayn karay, balse waxaa la ixtiraamayay qaraarka xabad joojinta ee qaramada midoobay. Iyadoo xabad joojintu ay saacado kooban jirtay, ayaa xogeyihii amuuraha dibadda Henry Kissinger waxa uu soo gaaray Tel Aviv isagoo sida qorshaha xabad joojinta,
balse markaasi Israa'iiliyiintu waxay ku jireen marxalad ay dagaalka aad ugu mashquulsan yihiin oo ay doonayaan in dhul badan oo muhiim ah ay qabsadaan. Taariikhyahanaduna waxay sheegeen in xoghaye Henry Kissinger uu la qaatay Israa'iil inaanay gacmaha laaban, isaguna uu iska indhatiri doono xaqiiqooyinka jira marka Israa'iil ay jabiso xabad joojinta. We can say that Israel had a greater interest in the ceasefire not kicking in right at that moment because it still had work to do, still territory it wants to capture. Subaxnimadii hore 23-kii Oktoobar ayaa ciidamada Israa'iil ay weerar bilaabeen iyagoo og in xabad joojin ay jirto. Laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan General Afrah Hamadan iyo Calvin Magan ayaa koonfurta u jiheeyay weerarkaasi iyagoo dhaafay khadkii iska caabinta masaarida una gudbay magaalada Suez. Ujeedadayadu waxay ahayd inaanu Qaahiro u jirsano 80 kilomitir, balse marka la eego inta aanu soconay iyo xaalku sida uu ahaa, waxay ahayd tallaabo weyn. Bataliyankii aan watay 76 askari ayaa naga dhintay, 100 kalena way naga dhaawacmeen. Isla maalintaasi 23-kii Oktoobar, xilli gabaldhaca, ciidankii Israa'iil waxaa u suura gashay inay jaraan jidka muhiimka ah ee isku xira Qaahira iyo magaalada xeebta ku taalla ee Suez, iyagoo xataa u sii dhaafay dekedda koonfurka xigta ee Adabiya. Taasi waxay khatar gelisay waaxdii 3-aad ee ciidanka Masar ee ku sugnaa daanta bari ee Suez Canal ee markasta madaxweyne Asad uu lahaa halkaasi aan laga soo dhaqaajinin. Jidkiisa hayd uu mar jirtay ee Qaahira ayaa laga xiray, waana ay go'doomeen dhan walbana waxaa ka xiga ciidanka Israa'iil. Nabiil Al-Nashar, taliyihii waaxda 3-aad oo ah ciidanka la go'doomiyey, waxa uu yidhi, waxaana soo food saartay jahawareer iyo cabsi. Waxaanu ka fakaraynay sida ay wax u dhacayaan inay u eeg tahay wixii dhacay 1976-kii oo Israa'iil 7 maalmood gudahood ay ku qabsatay dhul badan oo carabi ay leedahay. Tii oo kale ayaa dhacday oo Israa'iil waa taasi idinka qabsatay dhul badan oo kale, ayaa uu maskaxda geliyey. Waxaa kale oo markaasi ku tamaniyey in markaasi wixii laga bilaabo ay ku hoos jiraan Israa'iiliyiinta. COVID-19 habeenimo xilliga bariga dhexe golaha ammaanka ayaa fadhi kale ka yeeshay arrinta, waxaana ay soo saareen qaraar xabad joojin lagu dalbanayo oo tirsigiisu yahay 3-3-9, balse mar kale Israa'iil waxay diyaar u tahay inay jabiso qaraarkaasi golaha ammaanka. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay qabsadaan magaalo weyn oo magac leh Suez iyo Ismaaciiliya, ayay midkood ku taamayeen. Waxay ku jireen dagaal dhinaca warbaahinta ah, sidoo kale waxay ahayd hadaf weyn. Ka hor dagaalkii 6 maalmood 1976-kii, magaalada Suez waxay ahayd magaalo kobcaysa oo warshado leh, balse markii dagaalkaasi uu qarxay waxaa bartilmaameysaday Israa'iil oo duqeyn xooggan u geysatay. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna magaaladani ay ku noolaayeen 250,000 qof waxay noqotay mid laga haajiray oo aad u burbursan. Goor hore oo ahayd 24-kii Oktoobar 1973-dii, iyadoo la filayay inay dhaqan gasho xabad joojinta qaramada midoobay, ayaa taangiyada iyo ciidanka gaarka ah ee Israa'iil waxay weerar ku qaadeen magaalada xeebta ku taalla ee Suez. Markii fooda ay geliyeen magaalada, waxay iska caabin ay kala kulmeen maleeshiya magaaladaasi ku jirtay, kuwaasi oo waxyeello u geystay qaar ka mid ah taangiyadii horkacaya ciidanka Israa'iil. Markii ay taangiyadu soo galeen magaalada, taangigii ugu horreeyay waxaa qarxiyey Ibraahim Suleymaan. Sidoo kale Ibraahim Suleymaan waxa uu ku booday mid ka mid a taangiyadii kale ee daba socday, waxaana uu dhuunta jaray askarigii taangigaasi waday. Halkaasi ayaanu ku joojinay taangigii kalena, taasina waxay jidka ka xidhay dhammaan taangiyadii Israa'iil ee doonayay magaaladaasi inay galaan, waayo dariiqa ayaa ka xidhmay. Askartiina waxay ku yaaceen guryihii aagaasi ka dhowaa. Israa'iil ayaa waxay ku khasbanaatay inay ciidankeeda kala baxdo magaaladaasi kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal ay kaga dhinteen
80 askari iyo 120 kale oo dhaawac ah. Ila maanta fagaare ku yaala magaalada Suez waxaa yaala qalabkii maalintaas laga burburiyay ciidanka Israa'il iyadoo markhaati u ah geesiyadii ku diriray inay difaacaan magaalada Suez. Inkastoo dhibaato ay soo gaadhay Israa'il, haddana wali uma hoggaansamin baaqyada xabad joojinta ee qaramada midoobay, waana fariin ay u direyso midowga Soofiyeedka oo xulafo la ahaa Masar. Marka Israa'il ay diiday inay fuliso awaamiirta qaramada midoobay, waxa ay muujinaysay ka soo horjeedka ay diidan tahay quwadda labaad ee dunida oo ah midowga Soofiyeedka oo doonaya xabad joojinta inay dhaqan gasho. Dadka qaar ayaa waxay ku fakarayeen miyaynu cadaadi saarna Israa'il si ay caado ugu dhaqanto oo ay u aqbasho xabad joojinta, ayay tiri Irina Safiya Galiskaya oo ka tirsan macadka xiriirka caalamiga ah ee ku yaala Moscow. Afar iyo labaatankii Oktoobar sagaalkii iyo barkii habeennimo, magaalada Washington waxaa soo dhacday fariin ka timi Moscow oo sheegaysa in midowga Soofiyeedku uu qaadayo tallaabo militari oo keligu ku dhaqaaqayo si markaasi uu u hirgeliyo xabad joojinta Bariga Dhexe. Waxaana la sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cudud muujina. Ciidamada ayaa gobolka yimi si ay cadaadis u muujiyaan, balse marnaba lama filanaynin in midowga Soofiyeedku ay dagaalka toos u galaan, balse waa laga filayay inay soo jeediyaan amaba ay qaadaan tallaabo dhanka siyaasadda ah oo culays ay ku saarayaan dhinacyada. Xilligaasi madaxweynihii Mareykanka Richard Nixon waxa uu si aad ugu mashquulsanaa fadeexaddii ku soo baxday maamulkiisa ee loo yaqaanay Watergate. Taasi awgeedna wasiirka amuuraha dibadda Henry Kissinger ayaa uu gacanta u geliyey inuu maamulo xasarada ka taagan Bariga Dhexe. Henry Kissinger ayaa waxa uu isu diyaariyey inuu jawaab ka bixiyo cabsida laga qabo midowga Soofiyeedku inay awood isticmaalaan. 14:14 habeenimo, xilliga Washington ayaa ciidamada Mareykanka waxaa la geliyay heegan sare. Well, the question of the US versus Soviet Union. Iska soo horjeedka Mareykanka iyo midowga Soofiyeedku haddii ay xiisadda kor u sii kacdo, taasi waxay keeni kartaa dad inay ku dhintaan gudaha Mareykanka iyo gudaha dalweynaha midowga Soofiyeedka. Caalamka intiisa kalena waxaa hubaala inuu wajahayo xaaladtaasi lamid ah. The rest of the world would have gone. It was an absolutely insane situation. The thing that saved it. Balse waxaa jirtay in labada dhinacba ay ogaayeen haddii uu dagaal bilaabmo in hoggaamiyeyaasha labada waddan ee Mareykanka iyo midowga Soofiyeedka labadoodaba la dili karo. Sidaasi markaad wax u ogtahay waa inaad qaadataa go'aan kale oo aan ahayn dagaal. Xiisad caalami ah ayaa abuurantay maalintii xigtayna 25-kii Oktoobar. Midowga Soofiyeedka ayaa isxakameeyey, dib ayaa xiisadda ay u degtay, waxaana heeganka laga saaray ciidamada. We do not consider ourselves in a confrontation with the Soviet Union. Anagu maanaan door bideynin inaan iska hornimaadno midowga Soofiyeedka. May aaminsanayn xilligan inay daruuri iska horimaad, balse xaqiiqdii waxay isu diyaariyeen dagaal si ay markaasi ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Indhaha beesha caalamka ayaa ku soo jeestay xaaladda militari iyo hanjabaadaha dhex maray Mareykanka iyo midowga Soofiyeedka, waxaana loo malaynayay in qarka loo saaran yahay in quwaduhu ay isdhaafsadaan hubka wax gumaada ee loo yaqaana nukliyeerka. 25-kii Oktoobar, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale fariistay, waxaana ay soo saareen qaraarkii 304-aad oo noqonaya kii 304 cisho gudahood, waxaana ay ku baaqeen in la hirgeliyo xabad joojin kama dambaysa oo Bariga Dhexe ka hirgasha. Maalmihii xigayba ciidankii ugu horreeyay nabad ilaalin ka socda qaramada midoobay ayaa gaaray kanaalka Suez. Hase ahaatee, iyadoo ciidamadaasi nabad ilaalintu ay yimaadeen, haddana duqeymaha artilariga ayaa socday oo ay isdhaafsanayeen ciidamada masaarida iyo sidoo kale Israa'il. So this violation started almost immediately.
And why? waxaad gudubka xabad joojinta qaramada midoobay markiiba waa ay bilaabantay sababtoo ah ciidamadu way isku dhex qasnaayeen manuu jirin xariiq kala qaybiya oo lagu kala saari karo amaba lagu kala dhex geli karo way isku dhex qasnaayeen ayaa uu yidhi Wilhelm Agrell oo ah iswiidish ka tirsanaa howlgalka qaramada maadaama aanu jirin khad calaamadsan oo u dhexeeya dhinacyada dagaalamaya waa in taas la hirgeliyaa sidii markaasi ay u dhaqan gasho xabad joojinta aan cagahaada ku taagnayn ee qaramada midoobay taas waxaa lagu heli karaa oo keliya in meel laysugu keeno saraakiisha ciidamada israa'iil iyo masar ee furimaha jooga waana kulankii ugu horreeyee noociisa ah ee la qabto 25-kii sannadood ee ay jirtay israa'iil in askarteedu ay hor fadhiistaan kuwa masar furinta waqooyi ee buuraha goolan xamigii ciidamada suuriya ee ahaa inay buurahaasi soo ceshadaan waxaa masaxay difaaca israa'iil ay muujisay iyo ciidamada suuriya ee dib loo riixay waxaana saraakiisha israa'iil ay aaminsan yihiin inay joogaan meel ay madaxdooda dhanka siyaasaddu ay gorgortan ku geli karaan ciidamadii dalalka carabta ka yimi ayaa sidoo kale suuriya ku sugan kuwaas oo markii hore ka soo gaadhay isla markaasina hakiyay duulaankii israa'iil ay ku doonaysay inay ku qabsato caasimada dimishiqa waddanka suuriya balse halkii ayay isku hor fadhiyaan 12-kii oktoobar waxaannu qorshaysannay in ciidanka ciraaq iyo kuwa suuriya oo wada jira ay dagaal ku qaadaan furimaha israa'iil si aanu ula soo noqonno wixii aanu luminay dagaal ayaanay isu diyaariyeen balse maalintaasi waxba ma dhicin sababtoo ah madaxweynihii masar ee dhinaca kale dagaalka kaga soo jiray ayaa aqbalay xabad joojin qaramada midoobay ay soo jeedisay madaxweynihii suuriya xaafid al-asad waxaa ku soo baxsatay furin dagaal oo uu keligii wajahayo waxaana uu sheegay inay lama filaan ku noqotay go'aanka uu qaatay anwar asaadaad xaafid al-asad dariiq kale uma bannaana waxaana uu go'aansaday inuu aqbalo qaraarka xabad joojinta ee qaramada midoobay ciidamada israa'iil oo aan maalmo xidhiidh ah wax dagaala ka furinin jiidda suuriya ayaa markan weerar abaabulay waxaana ay doonayaan inay la soo noqdaan xarunta isgaadhsiinta ciidanka israa'iil ee ku taalla figta sare ee buurta goolan oo maalmihii hore ee dagaalka ay qabsadeen ciidamada suuriya ciidanka israa'iil ayaa dagaal culus oo ay halkaasi ku qaadeen waxay ka saareen ciidankii suuriya calankooda ayaana ay ka taageen balse waxa uu ahaa iska horimaad aad u dhib badan oo mashaqo lahaa 15 ka mid a ciidamada israa'iil ayaa halkaasi ku dhintay 79 kalena waa ay kaga dhaawacmeen goobtaasi oo keliya inay la soo noqdaan israa'iil muhiim ayay u ahayd inay dib u qabsato xaruntaasi ku taallay buurta helman ee ka midka ah golan hai halkaasoo ciidamada suuriya in muddo ay haysteen haddii aan dib u eegno dhinaca masaarida xaaladdu ma sahlana ciidan fara badan oo masar ay leedahay ayaa dhan walba laga maray oo la go'doomiyey 30,000 oo askari ayaa laga jiray jidkii sahayd ay u soo mari lahayd waxa uu yidhi waxaannu haysannay xidhmooyin yaryar oo buskuda iyo timir aan badnayn taasi oo nagu filnayd 5 oo keliya sahaydu way naga dhammaanaysaa intaasi wixii ka dambeeya israa'iil qudheeda culays ba'an ayaa haysta waxaa markii ugu horraysay taariikhda masar ay qabqabatay tiro badan oo maxaabiis israa'iiliyiina oo lagu qiyaasay ilaa 250 qof markii aan aragnay maxaabiista israa'iil niyadda ayaa noo hagaagtay waxaa intaas dheeraa sirdoonka milatariga masar ayaa maxaabiista israa'iil waxay ka duubayeen muuqaallo warbaahineed oo warbaahinta caalamka lala wadaagayay taasina waxay uga jeedeen inay ku dejiyaan quluubta ciidanka
iyo guud ahaan shacabka Masar. Dariiqada Israa'iil waxaa sidoo kale ka dhacay mudaaharaadyo lagu dhaleeceeyay Ra'iisul Wasaaradda Israa'iil Golda Meir in aanay ka hawlgelin sidii loo soo dayn lahaa askarta maxaabiista ah ee Masar gacanta u galay. Golda Meir hore ayay isugu dayday inay taasi yeesho. Markii ay qaramada midoobay teendada isugu keentay saraakiisha Israa'iil iyo Masar, waxaa Israa'iiliyiintu ay hor dhigeen masaarida dalab ah inay sii dayaan maxaabiista Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan. Taasi beddelkeedana Israa'iil waxay ogolaanaysaa inay go'doominta ka qaado waaxda saddexaad ee ciidanka masaarida ee la hareereeyey. Waxaa la yaab lahayd in si kadis ay masaaridu u ogolaadeen dalabkaasi. Kulanka lagu saxiixayay heshiiskanina waxaa loo qorsheeyay inuu ka dhaco teendada 101 oo loogu magacdaray masaafada ay u jirto Qaahira oo ah 101 kilomitir. Kowdii iyo barkii duhurnimo ayaa saraakiisha masaarida iyo Israa'iiliyiinta ay foodaystareen kulankaasi teendada. Kulanka ayaa si kadisa u cakirmay, sababtuna waxay ahayd dagaal laban filaan oo qarxay. Madaafiic ayay isku garaaceen labadoodii ciidan. Nooc labaad oo dagaal ayaa qarxay, waxa uu ahaa aargudasho. Sidoo kale Masar waxay uga jeeday in aan la isdhiibin. Soddonkii Oktoobar, Golda Meir, ra'iisul wasaarihii Israa'iil, waxaa booqasho moraal dhisa ay ugu timi ciidamadeedii joogay gudaha Masar, gaar ahaan daanta galbeed ee Suweys. Marka la eego guud ahaan adduunka, saameynta dagaalkani waa laga dareemay, sababtuna waxay ahayd waddamada Carabta ee soo saara saliidda ayaa isku raacay inay kordhiyaan sicirka shidaalka si ay u karbaashaan waddamada reer galbeedka ee taageeraya Israa'iil. 200% ayaa si ula kaca ay ugu dareen amaba ay kor ugu qaadeen qiimaha. Cawaaqib ximada go'aankaasi Carabtu ay gaadhayna waxaa si weyn looga dareemay dalalka reer galbeedka oo shidaalku u qaaliyoobay, isla markaasina albaabada loo laabay xarumaha shidaalka lagu iibiyo. Diblomaasigan Mareykanka u joogay Tel Aviv ayaa ku tilmaamay tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysay in Carabtu ay quluubta ka midaysnaayeen, isla markaasina ay hubiyeen inay tallaabo qaadi karaan. Taasina waxay sababtay in colaadii ku koobnayd Bariga Dhexe ay cirib xun ku yeelato caalamka. 6 November 1973, xogeyaha amuuraha dibadda Mareykanka Mr. Henry Kissinger waxa uu duulay Qaahira, halkaasoo kulankiisii ugu horreeyay abid uu kula yeeshay Anwar Sadat, madaxweynihii Masar. Waxyaabihii ugu horreeyay ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ahaa Israa'iil inaanay ka soo gudbin khadkii 22-kii Oktoobar ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay dood dheer ka yeesheen arrimaha kale ee ku gadaaman, iyadoo mararka qaarna la isku mari waayey. Anwar Sadat waxa uu ku yidhi, maxaa kale ee qorsho ah ee aad haysaa? Waxaana uu yidhi, waqtiisii waxaan keeni doonaa qorsho weyn oo ciidanka Israa'iil ay kaga baxayaan dhulka ay soo galeen ee gudaha Masar, isla markaasina dib loogu celinayo saxaraha Sinai ee duulaanka ay ka soo bilaabeen. Afar cisho kadib markii ay kulmeen Sadat iyo Kissinger, saraakiisha ayaa heshiis waxay ku gaareen teendada loo yaqaana 101 kilomitir, waana tallaabadii ugu horreysay ee ka hirgashay qorshaha xoghaya Kissinger. Heshiisku waxa uu keenay in Masar loo ogolaaday intaa kulayn aanu hub ku jirin ay u geyso ciidankeeda go'doonsan ee ka shisheeya Suweyska. Israa'iilna qodobka ugu muhiimsan ee anfacay waxa uu ahaa isdhaafsiga maxaabiista oo ay ku heshay maxaabiistii dagaalka lagaga qabtay, maxaabiistaasi oo markii dambe lagu soo dhoweeyey Israa'iil. Goobta soo dhoweyntana waxaa ku sugnayd Ra'iisul Wasaare Golda Meir.
ומיד שנפתחת הדלת לראות קצינים ישראלים נכנסים. פרחד עיין דרימי מרקי ענרקי חייבת הדל כיגע. אני גוד דיירת צערן. וחנה לגדת שיהיה גרון מילטרי, מרקסן וערגני עידן כי ישראל. מה הקווי מסר? קדימנו וחנו לקורני שעור תדת כי נסודו ויהי. עצ'יב היה יחיד. היה ווירינין כאן או מחביסת כמידה. אתה שומע ורואה את הקולות. זה הרגשה פנטסטית. markii uu bilaabay sanadkii cusba 1974 xogayaha amuuraha dibadda Mareykanka Mr. Kasinja waxa uu ku soo laabtay gobolka sidoo dubaha ugu dhufto hanaanka lagu kala saari lahaa Masar iyo Israa'il 12kii January ayaa xoghaye Henry Kasinja waxa uu saadaad kula kulmay magaalada Koonfurta ku taal ee Aswan maalintii xigtayna Mr. Kasinja waxa uu ka degay Tel Aviv si uu ula kulmo Israa'iliyinta muddo todoba cisha ayaa Mr. Henry Kasinja uu kulbadhina u duuliyay magaalada Aswan ee caanka ku ah cadceedsiga jiilaalka iyo taraafif oo markaas uu ka daayay barafkii ugu horeeyay abid ugu dambeyntiina Israa'il iyo Masar baa way aqbaleen qorshihii uu hoggaaminayay Mr. Kasinja xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka sida uu Mr. Henry Kasinja ugu guuleystay hirgelinta dhexdhexaadinta Masar iyo Israa'il waxay baal cusub ka gashay diblomaasiyadda adduunka waxaana soo baxay erey cusub oo lagu fasiray hawsha uu qabtay oo afka qalaadna loogu yeero shuttle diplomacy taas oo noqonaysa uu kala dabqaadista ugu ballaarnayd dhinacyo isdiidan oo dagaalamaya waxaan rajaynayaa oo dhan waxa weeye in dadaalka nabad uu sii socon doono ilaa inta la gaarayo nabadgelyo ku saleysan cadaalad ayaa uu yiri madaxweyne Anwar Sadat Sideed iyo tobankii January ayaa General Maxamed Al-Gamasi, taliyaha cusub ee ciidanka Masar, iyo General David Al-Asir, degiisa Israa'il, waxay heshiisay ku gaareen teendada 101 km. Heshiiska maalintaas ay saxiixeen labada taliye, wuxuu ahaa kii ugu horeeyay heshiisyo xiliira oo dhowr sano socday oo ugu dambeyntii sababay Israa'il inay ka baxdo Sinai, April 1982. عظمت هذه الحرب حرب اكتوبر وحيابها عجيب كهي لغا دخلت دغال اكتوبر كما يكوبنين او كليا سامين تا ميلتري اما سياسات بل سارك تدعي شعب كا اسرائيل ايا اقبلين ايا اهيد كبا حدول كا اتغبستين سيادو هشان نبت قليا وارتا قدبادة هشيس كو واحي ديگا يانكو ان عيدا مدى اسرائيل ايا قبصدي دان تا قلبادة سويس اي كبا حان ميشا او اي ديبو قنق دان سحراها السيناي عيدا كمصر نا واحي كسوق نانا يان قوبيها يكو قودون سنايين ee dagaalka ay ku qabsadeen usbuucii ugu horeeyay dirirta ciidamada qaramada midoobayna waxay dib u durkinayaan kuwa Israa'il waana ay kala dhexgalayaan labada ciidan dhamaadka bishii January Israa'il waxay soo afjartay joogitaankeeda galbeedka Suez ciidankeedina waxay dib ugu noqdeen khadka ay ka soo duuleen wadooyinka taga magaalada Suez dib ayaa loo furay ciidanka waaxda saddexaad ee Masarna waxaa laga qaaday go'doomintii saameed in ku dhow 100 maalmood. Saddex usbuuc kadib, Masar waxay ku naaloonaysay maalmada baaldega. Xarunta baarlamaanka waxaa ka socotay munaasabad madaxweyne Anwar Sadat uu ku dalacsiiyay kuna sharfay saraakiisha ciidanka ee loo aqoonsaday geesiyaal qaran. Balse hal nin ayaa la tabayay inuu ka maqan yahay goobtan dabaaldega. Waana General Saad Shasli oo ah ninkii qorsheeyay bilowgii hore ee dagaalkii Masar ee guulaha ku gaadhay intii aan la dhabar jirin ka hor. Waxa uu yiri micna iimay sameeyeen intaasi. Anigu nolol adduunyo kama fakarayo. Balse ta dambe ayaan ka fakarayaa insha Allah. Waxa macnaha ilaahay waa Masar. waxyaabaha aan aadka uga warwarayo waxaa ka mid ah khaladaadka laga dhaxlay dagaalka Oktoobar inkastoo ay jireen guulo wax ku ool ah oo aanu gaarnay haddana khaladaadka dhacay waxaan ka baqayaa inay mar kale galaan carruurteenu iyo jiilasha dambe ee Masar haddii aanay 10 ka baran wixii dhacay waxa macnaha weyn leh waa Masar maaha Saad Shasli anigu Ilaahay ayaan abaal ka heli doonaa ana agri inda Allah insha Allah
ugu dambeyntii ciidamada Israa'iil ee aagga ka dhawaa dib ayay u gurteen. Taasina waxa askartii Israa'iil ay ka dulqaaday culayskii dagaalka ee ay la tacaalayeen si ay guryahoodu ugu laabtaan ayaa uu yiri Wilhelm Grell oo ka mid ah saraakiisha nabad ilaalinta. And it was a bit like a carnival. Basically, they were relieved. Why? These were reserve soldiers. They'd been called up for months. They wanted to come home. Inkastoo askarta Israa'iil ay nasasho dareemayaan, laakiin dareenka guryahoodu yaala waa ka duwan yahay dareenka ay muujinayaan. Kumanaan ayaa geeridooda loo baroordiiqaya. Israel lost 2600 men. Labakun iyo 600 oo askari ayaa Israa'iil kaga dhintay 22 maalmood gudahood. This is 3 times the death. Waxay 3 jibaar ka badan tahay tiradii ciidamada Mareykanka kaga dhimatay dagaalkii Vietnam 10 sanadood gudahood. Of the Americans in Vietnam over 10 years. The public wanted to know how come the Israeli dadkii shacabka ahaa Israa'iil ayaa waxay doonayaan inay wax ka ogaadaan su'aalaha maskaxdooda ka guuxaya oo ay ka mid ahaayeen sidee ayay ugu suura gashay ciidanka Israa'iil inay wajahaan ciidamada carbeed ee labada jiha ka soo weeraray. Waxaa kaloo ay isweydiinayeen maxay ahayd tamar darrada haysatay ciidanka Israa'iil usbuucii ugu horreeyay ee dirirtu ay bilaabantay ee la soo jabiyey. With their pants down, and they also wanted to know why the army performed so poorly in those first few days. Waxa gudaha Israa'iil ka bilaabmay baaritaan lagu sameeyay saraakiisha ciidanka iyo hoggaamiyasha dawladda oo ku saabsan sida ay wax u maamuleen intii dagaalku u socday. Waxaana baaritaankaasi hoggaaminayay Shimon Agrinat, gudoomiyihii maxkamadda sare ee Israa'iil. Saraakiisha sare ee militariga ayaana arrintu ay ku lug yeelatay. Taliyihii guud General David Ali Asir, taliyihii taliska koonfureed General Ishmael Gonen, iyo madaxii sirdoonka militariga General Eli Sierra. Guddiga baaritaanka ayaa wax dambiye waxay ku waayeen ra'iisul wasaare Golda Meir iyo wasiirkii difaaca Moshe Dayan, balse shacabka Israa'iil waxay ku qanci waayeen nin ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca waxba lagu waayey. Saraakiisha kalena wax lala xidhiidhiyey, waxaana bilaabmay mudaaharaadyo arrintaasi lagu diidan yahay. 9 cisho markii laga jooga natiijadii guddiga baaritaanka, waxaa iscasishay ra'iisul wasaare Golda Meir. Dadka qaar ayaa waxay u arkayeen inay iscasiraaddeedu la micno ahayd inay raalligelin ku siinayso shacabka, gaar ahaanna ehelada askartii ku dhimatay khamaarkii ay samaysay, sida uu sheegaya ninkani. Askarta ku sugnayd dhinaca Suuriya waxay la kulmeen xaalado qallafsan oo dhinaca cimirada ah. hase yeeshee dagaalada cuslaaya ciidamada Israa'iil halkaas ay kula galeen kuwa Suuriya, wixii ka dambeeyey waxa ay si toos ah u haystaan goobaha ay qabsadeen oo qaarkood aanay kaba fogeyn caasimadda waddankaasi ee Dimashq. Sanadkii 1974 Henry Kissinger waxa uu bilaabay lugtii labaad ee barnaamijka dhexdhexaadinta, markan waxa uu kala dab qaaday Dimashq iyo Tel Aviv. Inku dhow bil oo ay wada xaajoodi ay socdeen, xogayaha amuuraha dibadda Mareykanku waxa uu ku guuleystay inuu salka u dhigo heshiis wax ku ool ah oo Israa'iil iyo Suuriya dhexmaray. 28-kii May xukuumadda Israa'iil waxay ansixisay heshiiska lagu dhexdhexaadiyay Suuriya. I never thought you would kiss a woman. This is the day that we hope Syrian mothers. Maanta waa maalin aan u rajaynayo hooyooyinka Suuriya iyo hooyooyinka Israa'iil, ooriyaha Suuriya iyo kuwa Israa'iil, caruurta xadka labada dhinac ka joogta inay ku seexdaan jawi aan cabsi iyo sidoo kale argagax lahayn. Dreams of who knows if their dear one is alive today, will he be alive again on the next day? Heshiisku waxa uu dhigayaa Israa'iil inay ciidankeeda kala soo baxdo meelihii ay ka qabsatay Suuriya. Ciidanka Suuriyana waa inay dib u soo galaan goobihii laga qabsaday, iyadoo ciidanka qaramada midoobay ay kala baxeen.
the largest city in Golan, would be returned to Syria. Waa in lagu celiya gacanta Suuriya. Shanta bishii Juun ayaa heshiiskii si rasmi ah qalinka loogu duugay magaalada Geneva ee Switzerland 1947-kii, waxaana saxiixay saraakiisha ciidanka ee labada dhinac. Dagaalkii Oktoobar waa uu dhamaaday rasmi ahaan, kadib 243 maalmood oo dirirtu ay ka socotay labada furimoodba. Kissinger persuaded Assad. Henry Kissinger waxa uu ka dhaadhiciyay xaafida Al-Asad inuu ogolaado heshiiska ugu yaraanna qayb ka mid ah Golan Heights uu heli doono, taas oo ku siman magaalada Quneitra, which the Israelis blew up before they left, and a tiny slither of territory, but everything else remained in Israeli hands. Masarna waxaad moodaa inay heshiiskan ka dhaxeshay danteeda oo ah inay dib u helayso saxaraha Sinai. About recovering the Sinai, and the war led to the recovery of the Sinai for Egypt, so you got to see that as a win for the Egyptians. Halka Israa'iilna wax badan ay liminta dagaalka ku gacan sareysay, balse khasaare badan ayaa soo gaaray oo soo kabashadii Israa'iil muddo ku qaatay. But they had suffered very heavy casualties. Gashit ani wuxuu la geeyay xaqiiqda. Balka waran qof lahaa saddex saaxiib oo aad ugu dhawaa oo midkoodna aan dib u arkin. Uma maleeynaa inuu jiro qof guul ka sheegan kara dagaal. Dagaal hadii uu dhaco, waxa jiri kara mid khasaare yar uu soo gaaray iyo mid khasaare badan uu soo gaaray, balse ma jiro mid guuleystay. Labadaba khasaare ayaa soo gaaray. Mikri ba ekshirase. Nan kuna nerga' fi al-qatr bta' Suez wa nusal kubri al-Lamun. Tareen ayaan ka soo raacnay Suez ilaa Qaahira. Dad badan oo shacab ah oo xaasas iyo caruur isugu jira ayaa taagnaa xarunta tareenka. Waxay raadinayaan dadkii ku dhintay dagaalka oo ay leeyihiin me iyo maaragti hebel. Dabcan waad ooyeysaa, xukun amaha xukumin, waa bani aadam, waa ay dareemayaan dhibaatada. Markaad aragto xaas iyo caruur halkaasi taagan oo aabahood oo dhintay moodaya amaba ka rajaynaya inuu tareenkaasi ka soo degayo. Saddex sano kadib 1977-kii, Anwar Sadat waxa uu booqasho lama filaana ku tegay Israa'iil, taasoo ah makaa ku riday caalamka carabta. Waxa uu ka degay Tel Aviv, waxaana uu ka khudbadeeyay baarlamaanka Israa'iil. Bismillah, Sayyid Ra'is al-Knis. Isagoo ku baaqay in nabad lagu wada noolaado. Kuba wal-asba, wa ma utiya Musa wa Isa wal-Nabiyuna min Rabbihim, لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون صدق الله العظيم والسلام عليكم هويندي هوغامينيس خيلغي اولاد اي سوتاي اسرائيل جولدا مير ايا سادات waxay kula kulantay xarunta baarlamaanka waxaana ay ku bogaadisay inuu qaatay go'aanka uu Israa'iil ku yimi taasina ay horseeday in Israa'iil iyo Masar ay go'aan rasmi ah ku qaataan nabad inay ku wada noolaadaan meaning that you have made with such courage and with such hope for peace, let us decide one thing. It must go on. You always call me an old lady, Mr. President. I'm just saying she's not as old as this. We will live to see the day. Booqashadaasina waxa ay ka dhigtay Anwar Sadat madaxweyne carbeedkii ugu horeeyay ee Israa'iil booqda, isagoo aqoonsan. Waxaana uu kala kulmay dhaleecayn ballaaran oo caalamka carabtu ay u arkeen inuu dhabarka ka jabiyey xulafadii carabta. Olole aad u xoogan oo ka dhana Anwar Sadat ayaa waxaa bilaabay madaxweynihii Suuriya Xaafid Al-Asad oo wax laga xumaado ku tilmaamay booqashada uu ku tagay Israa'iil. Sidoo kale hoggaamiyihii ururka Fatax ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat ayaa si aad ugu jeesjeesay in booqashada Sadat aanay waxba u dhimaynin hoosna u dhigi doonin halganka shucuubta carabtu ay ku jiraan, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan halganka ka dhanka Israa'iil. Gunti iyo gabagabadii, mowduuca taxanaha sheekada dagaalkii Oktoobar halkaas ayaa uu ku eeg yahay, bal aan isku dayo inaan xuso halka ay ku dambeeyeen madaxdii dagaalkani hoggaaminaysay. Henry Kissinger, xogeyihii Maraykanku, waxa uu shaqada ka tagay 1976-dii markii laga guleystay madaxweyne Nixon-kii uu la shaqeynayay. Xaafid Al-Asad waxa uu geeriyooday sanadkii 2000, waxaana xilka kala wareegay inankiisa Bashaar Xaafid Al-Asad. Golda Meir
waxay xafiiska banaysay June 1974 waxaana ay dhimatay 4 sano kadib 1978. Anwar Sadat waxaa la khaarajiyay October 6-deedii 1981 isagoo ku sugan fagaare lagu xusayay October. Barnaamijka muraha caalamkuna daawadaa waa naga intaa.